kulankani waa soo agaasitay wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland ayaa lagaga tashanayay sidii loo aasaasi lahaa ama loo abuuri lahaa ururka adeegayaasha bulshada oo loo dhan yahay. waxaana kulankan isa kaashaday wasaaradda shaqo gelinta iyo sidoo kale hay-adda UNICEF. kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay isla markaana qayb la hadla ka qaadan doona muddada labada cisha ee uu socon doono bahda jaamacadaha, ururada maxalliga ah iyo sidoo kale kuwa caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha bulshada. ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka jeediyey Khadar Nuur oo ka mid a lataliyaasha wasaaradda. waxa uu sharaxay ujeeddada ugu weyn ee kulankaasi. kulankan wuxuu socon doonaa laba cisho. muhiimadda iyo ujeedooyinkeeduna ugu muhiimsan waxa weeyaan inaynu runtii samayno dariiq ama hab kii ugu habboon ee aynu ku aasaasi karno ururka adeegayaasha bulshada Soomaaliland oo loo dhan yahay, oo ka turjuma runtii dhammaan dadka daneeyayaasha ee ka shaqeeya profeshonka ku lugta leh, ama haato academic institutionska ama dadka kale mihnadayaashaba haadaane, si loo abuuro runtii mihnadan oo qaranka muhiimad weyn u leh, sidii ay u heli lahayd macnaha iyo milgaha ay lahayd. waayo cilmiga ama aqoonta ama adeega maanta aynu ugu baahi badan nahay, saynuka caafimaadka ugu baahan nahay, ka sharciga ugu baahan nahay, ayaynu ugu baahan nahay kan adeega bulshadana. mas-uuliyiin ku hadlaya afka hay-adda UNICEF, bahda jaamacadaha iyo sidoo kale daneeyayaasha maxalliga ah ee arrimaha bulshada oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey kulankani, waxayna tilmaameen inuu yahay mid aad loogu baahnaa. UNICEF sanadkii 2018 waxay ka gacan geysatay jaamacadda Hargeysa inay ka diyaariso manhaj ama curriculum on social work. curriculum ama manhajkan wuxuu ka koobnaa degree iyo diploma, kadibna waxay ku xigsiisay inay scholarship bixiso 120 scholarship oo kala duwan oo ay ardayda jaamacadda Hargeysa. haddeerna association-kan aynu ka hadlayno run ahaan markii iskuulka aanu jaamacadda Hargeysa ka furnay ayaanu association-kana ku darnay oo aanu furnay. markaa annagu markaas waxaanu u bixinay Professional Social Workers Association. annaka alfa ahaan aad baan ugu faraxsannahay in resourcekan soo saarinay loo helo meel association ah oo ururo ay ku kulmaan oo ay ka helaan wax khibrada. in aad baanan ugu ammaanaya wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ugu ammaanayaa. waxaan leeyahay bilowga maantaan sameynayaan noqonin mid aad u gaaban laakiinse in la xoojiyo, oo maxay ahaydey ardaydaas iyo hantidaas soo baxaysa mar walba ka qalinjibisa jaamacadaha, in maxay ahaydey lagu qarab qabto oo maxay ahaydey la dhiirigeliyo. waxa aynu kaga hadli doonaa waxa weeye cilmigan aynu inta badan waxa weeye iminka aynu soo wadnay ama waxa weeye arday badan ay soo baratay ama dad badan ay waxa weeye ay soo barteen sidii waxa weeye bal liisansi u noqon lahaa waxa weeye meel uu isugu biyo shubto loo heli lahaa. waxa weeye sida dee ururkan wuxuu la mid noqon doonaa sida ururka mixnadayaasha caafimaadka. ugu dambeyntii waxaa si rasmi ah u daafuray kulankaasi agaasimaha guud ee wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Xasan Awaadan. waxa uu sheegay in wasaaradda shaqo gelinta Soomaaliland ay mar walba dhiirri gelinayso kulamada kor loogu qaadayo arrimaha bulshada. magaca adeega bulsho marka la leeyahay waa magac weyn weeyaan. wasaaradda mandatekeyga ugu muhiimsana waa maxay? waa arrimaha bulshada. runtii inaan liid garayno, idin kulmino, maskaxdiina toojino, intii ay khuseysay oo dhan maantood halkani ka discuss garaysiin maanta iyo beri toole, annaga farxad bay noo tahay. waxaan rajaynaynaana waxa ka soo baxaa inuu noqon doono sidee iyo wadadee loo abuuri lahaa urur ay isugu yimaadaan adeegyaal bulshada. macno fudud maaha. shaqada ay qabtaan adeegyaasha bulshada ee social work oo fiilkan oo inagu cusub gebigeynaba oo jaamacaduhu ay laga yaabaa ma fiilalkii ugu horreeyey dhowaan un ay soo baxeen oo u baahan in bulshada la fahansiiyaba. adeega bulsho muxuu qabtaa? sida qofku xaq wuxuu leeyahay inuu laysan isu helo, sida uu ka qareenkii u helayo, ka dhakhtarkii u helayo, oo la mida fiil weliba ka ballaadhan oo taabanaya dhammaan waxyaabihii takhasusaadka ahaa ee bulsho oo dhan taabanaysa. marka waan ku faraxsanahay maanta inaanu kulankan idiin furo,
ku faraxsanahay inuu kulankana ka soo baxaan waxaanu liirgareeyay dhamaantiin uu ka soo baxo ururkaasina wali waxaanu balan qaadayna inuu dhaqan gelin doono oo gaarsiin doono sidii loo heli lahaa urur qiimo badan oo ku mudiyoobaan adeegyada bulshadu oo la mid ah ururada kale ee dhaqan karay wasaaradda cadaaladda ka soo shaqeeyay wasaaradda cadaaladda urur fara badan oo dhanka qareenada fara badan oo wali especially haweenkuna ay ku jiraan ba ururka qareenada haweenka oo free active jira waxa rajaynayaa in urur sidaas oo kale la mid ah oo isku timaadiin dhamaan cidda qusaysa social workers oo dhalay aan gaarsiin doono waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa waqtigiina iyo sharaftiin iyo karaamadiina soo siisan balaadna waxaan umcelinayaa hay-adda UNICEF oo iyadna maanta mashruucan qayb ka ah waa inoo furaya kulankeenu assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu